بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحمد أن صلينا وريس دار نسيو أنو تحقرنا يا قصية بضان وملك القدسين يغيبت كارهان لنيرة ديغان كصومالي دا وعادو حيسينا يا إن وقت كان لقراها الله مرحلة أمرا يو كودهان دلك إتوبيا gaar ahaana deegaanka Soomaalida ee sida aad la socotaanba isbeddelo isdaba joog ayaa ka socday deegaanka ee dalka Itoobiya guud ahaan waxa is casilay ra'iisul wasaarihii hore ee Haile Mariam Desalegn waxa yimid maamul cusub is casiladaas waxay keentay in loolan siyaasadada oo adag uu ka dhex dhaco ururka EPRDF cid walba cid ay doonto ha wadato laakiin ugu dambeyntii waxaa ku guuleystay doctor Abiy Ahmed oo qowmiyadda oromada ka socda wuxuu helay codad 108 oo ka kala socda qowmiyadda amxaarada iyo oromada oo min 45 iyo qowmiyadaha koonfureed ee Itoobiya ama dhabuurka oo 18 108 cod buu isku helay taas waxay muujinaysaa inuu majoritiga helay 108 xubnood ee meesha isugu yimid intooda badnaa ninkii la tartamayay Shafar Rashakuujina 59 buu helay qowmiyadda Tigreega oo TPLF markaa ahayd codkoodii Shafar Rashakuuji bay siisay doctor Abiy Ahmed waxba kama helin si kastaba ha ahaatee dimuqraadiyadda ururkaasi uu ku dhisan yahay iyadoo la eegayo waxaa hogaamintii xisbiga ku soo baxay doctor Abiy Ahmed oo gudoomiyaha xisbiga EPRDF loo doortay isla mar ahaantaana baarlamaanka Itoobiya wuxuu ansixiyey prime ministernimadiisa gole loo dhan yahay labada aqal ee Itoobiya. Muddada uu xilka hayay doctor Abiy Ahmed hadda waxaa ka dhacay dalka isbeddello badan, isbeddello go'aanno badan oo siyaasadeed buu qaatay oo ay ka mid ahaayeen inuu la heshiiyo dowladda Eritrea inuu furfuro dhaqaalaha dalka, inuu amniga saraakiisha yahay ciidamada qalabka sida ciidamada amniga iyo ciidanka booliskaba uu dhalingedi ku sameeyo, sidoo kale noocyada ciidamada Itoobiya sida ciidanka cirka oo kale uu taliyo cusub u sameeyo, sidoo kale taliyayaasha qaybaha qaarkood ama qaybaha guud ee ciidamada Itoobiya, sidoo kale amniga dowladda iyo magaalada Addis Ababa ee madaxa bannaan tallaabooyin badan oo kale oo siyaasadeed ayuu qaaday. Tallaabooyinkaas uu qaadayay isdaba joog ahaa maamuladii ama siyaasiyiintii ama ururadii ama isbahaysigii EPRDF horey u jiray qaarna way ka cadhaysiisay, qaar badanna way ka farxisay. Shucuubta guud ahaan ee Itoobiya way soo dhoweeyeen isbeddelada guud, laakiin meelaha qaarkood lagama soo dhoweynin. Go-aanka uu yidhi heshiiskii Aljeeris dib baan u saxayaa fulintiisana waan samaynayaa, oo dhulalkii isku haysteen labada qole ee Itoobiya iyo Eritrea waan saxayaa, go-aankiina waan fulinayaa. Wuxuu ka cadhaysiiyey qowmiyadaha qaarkood oo xuduudada la leh dhulka iyo Eritrea, kuwaasoo u arka dadka reer Eritreanka dhalashada wadaagaan, dhaqanka wadaagaan, luqadda wadaagaan, dhaqaalaha wadaagaan, xilliga iyo xigaalka yihiin, inay ku habboon tahay inay iyagu qadiyadooda si hoos hoose u xalistaan. Guud ahaan ay ogol yihiin go-aanka guud ee nabadaynta Geeska Afrika iyo heshiiska laftiisaba, laakiin ay jeclaan lahaayeen inay iyagu yihiin kuwa tooska uga wada xaajooda. Arrintaasna waa mid Itoobiya guud ahaan u taalla, gaar ahaan gobolka Tigray iyo gobolka Anfarta ee xuduudka la leh dhulka Eritrea. Intaa ka sokow, bal aynu u nimaadno dhaqdhaqaaqyada kale ee siyaasadeed ee maanta Itoobiya ka jira. Furfurnaantan siyaasadeed ee maxaabiista lasoo daayay dad badan ee dibadaha ka yimaadeen ee dalkii ku soo noqdeen, dhaqaalahan iyo la furfurayo sharcigii agigixisada la dagaalanka ee la baabiiyey wuxuu hirgeli wuxuu una fududeeyey inay dad badan oo Itoobiya oo waayo hore dalka dibadaha uga baxay dib ay ugu soo noqdaan. Bal tusaale aynu usoo qaadno, mid midna aynu u eegno oo balaynu koobu koobayno, waxaan ka bilaabayna xagga amxaaradu waa naftayaagii dhulka horey inoo haysatay, waa nuurkii waagii hore ina qabsaday, ilaa iyo Milinik iyo Mukanan iyo Haile Selaase iyo Mingisto Haile Mariam ba isku daro, waa nimankii dhaxaltooyada hore u helay dadka Itoobiya guud ahaan inay iyagu maamulaan,
inta aan isbedelkan dambe iyo burburkan dambe oo ku ima kuwa badan oo iyaga ka mid ahi isbedeladii siyaasadeed ee deeg ku dhacay deega dhulka waqtigii xayna salaase waqtigii dergigii waqtiga dambe qodobada haysheen dibadahay u baxeen Maraykan bay tageen Yurub bay tageen Kanaday tageen way isku soo dhaleen oo isku soo dhaleen laakiin meeshaasay ka soo dagaal galayeen maanta waqtigu waxay u heleen inay dalkoodii ku soo noqon karaan iyagoo wiil iyo aabbi iyo awoow ah oo iswada garab socda sidaa daraaddeed barnaamijka weynaa dhulka amxaarada lagu qabtay ee uu hogaaminayay madaxweynaha deegaanka amxaarada madaxweyne Geedu uuna wagoobjooga ka ahaa ra-iisul wasaare Demeke Mukannan waxay muujiyeen dareen cusub oo amxaaranimo ah oo ay kula soo noqonayaan wixii ay dhaqan u lahaayeen wixii ay dareen u lahaayeen isla weynadoodii qoomiyadood iyo Itoobiya waa amxaaro amxaarana waa Itoobiya inta kalena way ku lifaaqan yihiin calamadayadii waa kuwan dadka yagiina waa kuwan waxaana meesha ka dhacday sidatan inuu madaxweynaha Geedu uu hadlo uu yidhaahdo shacabka amxaaradow ee dhammaantiin meentii meeshan isugu yimidow kuwiinnii waa hore baxadow kuwii waqtigii axayda salaase tegadow kuwii waqtigii dergigii baxayow kuwii waqtigii dambe qolada annaga naga cararayow iyo maamuladayadii dambow bagaad maanta dhammaantiin meeshan ku dhantihiin idinkoo dhulkiinii wada jooga waxaanan ku faraxsanahay inaad maanta caalankiinnii haysataan waa caalankii saddexda midab lahaaye waxaan ku faraxsanahay inaynu dhammaanteen wada halkan ku wada dhannahay waxaanse ka xumahay in madaxweynaheenni keliya inaga maqan yahay oo uu jeedo intaynii kala waynu nimide Mingistu Xayla Maryan unbaa maqan amxaaru halkaasay taagan tahay calankay la timid waa calankii saddex midablaha ahaa calankan hadda Itoobiya ka dhexeeya ee federaalka ee xidigtu dhexda kaga taalo kililka amxaarada waa laga soo ceydshay kaasi maanta kama jiro iyagaba halkii aan kaga gudbo amxaaro tashatay midni bay ku tashatay Tigreegaa aanu imaado sidaad ula socotaan usbuucii hore un bay ahayd markii banaanbaxa weyn ay sameeyeen ay maqale isugu yimaadeen xisbigoodii madaxdoodu dhanna isugu yimaadeen guddoomiyaha T B L F madaxweynahana kaa kililka Tigreega Debrazion Gabriel Makail meeshuu ka hadlay war cad buuna sheegayba isagu maba soo warwareegin isagoo tix raacaya xulgufyo jiray iyo hadalla jiray iyo wixii maasmiidyaha la isu marinayay oo ahaa wixii dalka dulmay waa Tigreeg wuxuu waxboobay waa Tigreeg hantiqaadayaashii waa Tigreeg dad laayayaashii waa Tigreeg dad xilayaashii waa Tigreeg dhibaatadii jirta waa Tigreeg Itoobiya guud oo Tigreeg ka xorooba oo ay amxaare iyo oromo iyo inta la maashaaba ay caadi caad u buunbuunisay isagoo u arkaya marka inay deelqaaf ku tahay in saaq si gaara keligood loo eegto oo loo taargadeeyo hadal muhiima buu yidhi hadalkaasina waa hadalka qof walba meesha u yaal wuxuuna yidhi haddii aynaan xurmo ku wada joogayn xurmo isweydaara ku wada joogayn idinku annagana xurmaynayn annaguna idinka annaadana xurmaynayn dowlad iyo magac wadaaga aynaan wada lahayn haddaynaan xurmada ku wada joogayn xurmo aynu ku kala tagno xurmo aynu ku kala tashanno qolo wareebana gaasta gaarkaa u tasho waa qodobkii 39aad oo uu jeedo haddaan la wada joogin hala wada tago waa tii uu ahri la yidhi if the option of marriage is not working the option of divorce must be exercised oo macnaheedu yahay war haddaynu guurka aynu ku wada joogno una soconayn dee fuuqriinka aynu ku kala tagno isfurro caddaan buu taa u yidhi taas waxay ahayd inay cid waliba oo kalena ka faa'iidaysato xagga oromada baraaru imaado oromiyadu way tashatay way tashatay way tashatay oromiyadu way tashatay sawiradaad ka garanaysaan muuqaaladaad ka garanaysaan shirarkaad ka garanaysaan banaanbaxyadaad ka garanaysaan saf ballaaran bayna u socdaan prime ministerkii waa kan ra-iisul weynaha muxuu ahaa wasiirkii gaashaandhiguna waa kan wasiirkii arrimaha dibaddu waa kan madaxweynihii oromiya waa kan saf ballaaran unbaabay ku socdaan miis bay ku wada qadaynayaan safar bay diyaaradooda raacayaan amxaaray hadda tageen oo way wada socdaan eritrea tageen oo way wada socdeen kililadii tageen oo way wada socdeen iyagu waaba qolo tashatay iyagu maxay ku tashatay waxay ku tashatay wax badan baa layna xukumaya wax badan baa layna maamulaya maanta Itoobiya xukumayaashu waa inaga awooddu waa inaga
shacabku waa innaga, dhaqaaluhu waa innaga, baarlamaanku waa innaga, degmooyinku waa innaga, magaalo madaxdu waa innaga. Itoobiya waa oromo, Itoobiya waa oromo, weliba oromo maaha Itoobiye, oromo waa geeska Afrika. Iyo waxay taagan yihiin rag tashaday, raggaa tashadeen aragtaan ee ay ku tashaday inay iyagu isu taliyaan, inana inoo wada taliyaan oromo halkaasi taagan tahay. Kuwii kale mayna oromo wada talinaynaa, laakiin kuwiin waxay kaga duwan yihiin oromadu. Waxay dhahaan waan idin wada talinaynaa, markaa waxay taagan yihiin inay inoo wada taliyaan. Intaan kaga gudbo qolyaha kaloo bal deegaankeenna Soomaalida aanu imaado, deegaankeenna Soomaalida aanu imaado. Intii Itoobiyadeen cusubi jirta weyni jiray, isbedeladiisoo jirwayn la soo hada qaadnay, maalin walba waxbaa isbedelayay. 1991 marxalad bay ahayd, 2018 kana waa marxalad. Maalintaa qaab bay isbedelku inoogu yimid, maantana qaab cusub oo kaluu inoogu yimid. Maalintaa qaab baynu uga hawlgalay, maantana qaab baynu sugayay inaynu uga hawlgalo. Maalintaa talaynu ka lahayn, maantana tala cusub baa la rabaa inaynu ka yeelano. Maalintaa midnimadeenni tafaraaruq bay ahayd, maanta midnimo hor labeen inooga baahayay inaynu samayno. Maxaan haddaba samaynaa? Bal maxaynu samaynaa? Maxaan samaynaa dee? Waxaan samaynaynaa. Waxaad maqlaysaa maalmahan kililkii oo awooddiisii haystay halkan uu fadhiya. Maamulkiisii buu leeyahay, dowladdiisii buu leeyahay, xisbigiisii buu leeyahay, madaxweynihiisii buu leeyahay, liyubuliiskiisii buu leeyahay, ciidankiisii buliisku leeyahay, shacabkiisii buu leeyahay, degmooyinkiisii buu leeyahay, maamulkiisii buu leeyahay. Waxbaba kama maqla. Oo hadday intaasoo dhani wada haystaan, qaylada dhacaysaa maxay tahay? Maxay naga khaldan? Hadday intaasoo dhan haystaan, maxay tahay waxa kale ee loo qaylinaya? Waxbaa khaldan, waxbaa khaldan. Waxa khaldan baynu u baahannahay inaan saxno, wadajir baynu u baahannahay inaan ku saxno. Qaabkeenan rabnaa inaynu bedelo, maamulkeen rabnaa inay nidaam loo yeelo, xisbigaan rabaa in dib loo dhiso oo la adkeeyo, shacabkaan rabaa in awood la siiyo, dimuqraadiyadan rabaa in la ballaariyo, ciidamada amnigaan rabaa in dib loo tababaro, shacabkaan rabaa inay ku dhawaadaan, isku dhawaadaan, wada walaal noqdaan. Anugu ma qabo kuw, anugu ma yihi, anugu dalaalaha ma yihi, kuwa yidhaahda liyo buliiska ha la eriyo, anugu waa ma yihi. Anugu laakiin waxaan ku yidhaah war liyo buliiska iyo ciidankan iyo hubkan iyo qorigan haddii laynaga qaado faramarnaan baa noqonaynaaye, iyaynaan faramarnaanine ciidankeenna iyo wixiina ee dib habaysanno. Yes, mararka qaarkood askari baan ahoo waan garanayaa qaabka loo habeeyo, anaaba dabeecaddaa ku shaqayn jiray. Wax badan ma qaadan mayso in wixii khaldan la saxo, liyo buliiska dib loo saxo, tababar cusub la siiyo, saraakiishiisa la siiyo, shacabkiisa ay la qabsadaan, dadkoodana ay la qabsadaan. Laakiin qof yidhi anigu aniga iska bedelay, anigu fikirka waxaan qabaa wixiina inaga khaldan ee maamulka dowladda waa la wada sixi karaa, laakiin waa inaynu dadkeenna iyo dadnimadeenna ku saxno. Therefore waxaan leeyahay deegaanka, waxaan leeyahay ogow dalka in la wada leeyahay, ogow dadkana in la wada leeyahay, ogaada talada in wada loo leeyahay, ogaada tabartu inay naga dhexayso, ogaada dhaqaaluhu inuu naga dhexeeyo, ogaada dhulku inuu naga dhexeeyo, ogaada aqoonta iyo waayo aragnimada iyo cilmiga iyo tababarka iyo awoodda inay inaga wada dhexeyno, intaasaynu wada leenahay. Intaa haddii aynaan isla ogolaan inaynu wada leenahay, waan khaldamaynaa. Khaladkaasaan ku jiraynaa. Wax walba way naga hor imanayaan. Itoobiyadaa tashatayna waynu ka hadhaynaa, waynu ka hadhaynaa, oo waynu ka hadhaynaa. Waxaan idinku codsanayaa inaad u diyaar garowdaan inaad dalkiina iyo dadkiina wax la wadaagtaan. Mucaaridka wax la wadaaga, muxaafidka wax la wadaaga, mid qayli wax la wadaaga, geesinimada lahaada inaad ku soo horfadhiisataan oo aad tidhaahdaan maxaad adigu qabtaa, waradna maxaad qabtaa, anna waxaan qabto, sheeg adiguna waxaad qabto. Dalka iyo dadku way naga wada dhexeeyaan. If you are right, ood saxsan tahay, sax baa tahay. Haddii wax kaa qaldan yihiin, waa la wada sixi. Qofka ku habboonna waa loo dhiibi. War ninkaan adigu halkaanad ku habboon tahay, adna halkaanad ku habboon tahay, adna halkaanad ku habboon tahay. Maanta taasaa inoo taalo. Maanta inooma taalo inaynu qodbarni dhahno dhalinyaro yaryar intaynu magacyo ku xidhno inaa kuwan heegaa la yidhaah, heegaa la yidhaah, heegaa la yidhaah, heego heego waxba inooma tarayso. Waxay inoo tabaraysa tabar midaysan, tabar midaysan, dad midaysan, xoog midaysan, caqli midaysan, oday midaysan, islaan midaysan, arday midaysan, oday midaysan, dad midaysan, dal midaysan, aqoon midaysan, horumar midaysan, nabad midaysan, askar midaysan, nabadgelyo midaysan. Intaasaynu u baahanay. Intaa ogaada.
qoladii nin taasana dilee waxaan leeyahay qolyaha kale qolyaha yidhi dulmi diid baan leh ha haddii dulmi jiro inaad diidaan xaqda dilidi you are right xuquuqdiinay ka mid tahay dadnimadiinay ka mid tahay inaad diidaan inaad diidaan laakiin haddaan idhaa hadda xuquuq diid baan noqonaynaa dibad wareegna waan ahaanaynaa dibad joogna waan ahaanaynaa dalka maqlaanayna waan ahaanaynaa deelahaasaan wada joogaynaa wax badan ma soconayse waa qaylo uun mucaari dibadda ka qaylqaylinaya dalkii iyo dadkiina waxba aanu qabanin haddaad si hadda tidhaahdeen dulmidiid baa la layidhaah odayaal kuwii dhaqanka heer gudaha ahaa aqoonyahankii kuwii gudaha ahaa siyaasiyiintii hore qurbajoog hore beelo soomaaliyeed kuwa diri dhaba jooga haddaad hadda maalmo kadib shir ku qabsanaysaan shirkiina maxaad la imanaysaa ajadihiinu muxuu yahay brograamkiinu muxuu yahay beebaristaad la imanaysaan waa maxay maxaad dadka u jeedinaysaa ujeeddadu oo dhan hadday idinka noqoto un one man target cabdi baan doonaynaa inuu ka tago madaxweynaha kalilka keliya hadday taladeennu noqoto oo cabdi tegistiisa wax ka dambeeyaaba idin qorshaysnayn oo hataa haddaad leedihin cabdi ha tago suu ku tegi lahaa ayna idin qorshaysnayn isu timaado wax matarta unbaad noqonaysaan laakiin si aad u noqotaan dar qolo badan oo idinkoo hadlaya waan maray qaar badan oo idinkeeda ka midana waan la dooday keliya waxaan dareemay hal qodoba odhanaya shirkaba inaad ugu soo socotaa qorshihiinu inuu yahay intaanu shirkan ku shirro oonu ku dhawaaqno maamulka kelilkaa khaldan dowladda kelilkaa khaldan xisbigi waa lagu kala tegay guddiyaal baan samaynaynaa guddi waa in dib loo habeeyaa idinku taargetkiinuba waxaan u malaynayaa inuu yahay sidaan u maqalsiisanahay inaad doonaysaan inaad maamulka kililka kii deegaanka kii xisbiga ka dhex dagaalantaa oo aad dhex timaadaan okay mid xaq baad u leedihiin waana sax haddii aad go-aansataan oo tidhaahdaan intaanaanu wax ka saxayna kililkaan doonaynaa inaan wax ka saxno maamulkiisa xisbigaan doonaynaa inaan wax ka saxno hogaamintaan doonaynaa inaan wax ka saxno waan ka cabanaynaayo waxaanaan kaga cabanaynaayo aynu isaga wada imaadno xaqooda leedihi waxaanan soo jeedinayaa wax intaa ka badan oo kale oo dadka sii kala qaybqaybiya ama madmadow kala abuura inaydaan la imanine ujeeddadiinu inay noqoto oo aad fikirkiina ku soo urursataan dad midaysan fikir midaysan xisbi midaysan ayaanu doonaynaa wixii khaldanna waxaanu doonaynaa cabdi ha noo gogol fadhiisto xisbigiisu ha soo gogol fadhiisto maamulkiisu ha soo gogol fadhiisto ciddii masilaysa ha soo gogol fadhiisato oday dhaqameedkiisu ha soo gogol fadhiisto kuwa jigjiga jooga ha soo wada gogol fadhiisteen annaguna waana kan diri dhabana waanu ka nimid jigjiga ay noo diyaar garow waxaan u soconnaa inaynu wada hadalle imaada jigjiga marka aanu jigjiga inu wada hadlaynaa marka jigjigayna adugna ha odhani la ima iman kare albaabadaa xidhane kaaraamarno lasoo dhaafi maaye u diyaargarowo hoolalkan quruxda badan ee laysugu yimid dadku ha isugu yimaado oo iyagoo madax bannaa oo kuwaas yimaadeen oo kuwii soo joogi joogaan oo kuwarka yimaadeen u diyaargarooba dadkeen iyo dalkeen iyo maskaxdeen iyo muruqeen inaynu mudayno waxaan la hadlayaa qolada kale tirisraaj baa na layidhaa ha siraajka intaan ka maqlisanahay waa niman dhallinyaraa aqoon bay leeyihiin intooda badan af xabashigaaba yaqaanaanba jaamacadaha etoobiyaba ka baxeen budhubadhaada iyo taarista way badiyaan laakiin tacnideedu ma aha dee haddaad af xamaarka naqaano annaga etoobiya ma naqaano ma aha af xabashi baan naqaanaa dalka annaga inaan xukunaa maaha af xabashi baan naqaanaa sax baanu nahay maaha af xabashi baanu naqaanaa tigriigaan af garanaynaayo amxaaradan af garanaynaayo oroman af garanaynaayo dibu baxis garanayna walaayta iyo gambaati iyo gusir iyo consan af garanayna dee macnuhu maaha waxaa loo baahan yahay in la afgarto ardaydaad classmatiska ahaydeen maaha qolyahaad horey usoo wada shaqaysateen maaha qoladaad facebooka ku kulantaan maaha qoladaad websiteka isku wareysataan maaha waa shacabkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina iyo dibkiisa haddaad markaad doonaysaan inaad dalka wax ka noqotaan haddaad doonaysaan inaad hadberi hogaamisaan haddaad doonaysaan inaad aqoontiina uga faa'idaysataan haddii wixii laydan bale aad dib dalka ugu soo celinaysaan horta bal marka koobaad kusoo dhiirada inaad dalka iyo dalka timaadaa haddaad doodiinu ay toqoto nabadgelya ma jirto bal marka hore qodobkaa waaba laga wada heshiinay addi sababa hadday nabaddu taallo oo lagu nabadgelayo diri dhabana ay nabaddu taallo
waa inaynu gaadhnaa heeday jigjigana nabaddu taallo oo laysugu wada iman karo oo la iman karo. Idinkana waxaan idin leeyahay, haddii aad nimankaas maamulkay hadda haleye oromadii aftaqaanaan sida qaarkiin dee ay ula hadhadlaan, aada ula sheekaysataan, kuwaasina cidna wax ka dhigi maayaan, waxna inoo diidi maayaan. Qoladaa kalaa la yidhaahdaa oromo oromaa la yidhaahdaa, amxaana amxaana la yidhaahdaa, soomaali kelilna soomaali kelil baa la yidhaahdaa. Idinkuna usoo diyaar garoobe, idinkoo shaararkii soomaali kelil xidhan xidhan oo aan qolyahaas baanu isnaqaanaa iyo kuwaas isma naqaano, midna ayna meesha hulin dalkiina iyo dadkiinaba inaad timaadaano aada idinkuna kasoo qayb gashaan, kasoo qayb gashaan aakhiratanka in dinta guud saaxiibadayda oo ina nafta midba leh. 1991 wayna soo martay, 1993 jeena wadina wayna soo martay, 1994 feebal weli iyo mayna wayna soo mareen. Wada hadalo dambana waad gasheen. Haddaad aaminsan tihiin inaad dalkan iyo dadka wax ku leedihiin, haddaad aaminsan tihiin inaad dadkoodii tihiin, haddaad aaminsan tihiin inaad dhiigga iyo dhalashada iyo dheecaankaba la wadaagtaan, haddaad aaminsan tihiin in idaacin xil idinka saaran yahay nabadooda iyo nabadgelyadooda iyo horumarkooda, haddaad aaminsan tihiin dalkiina iyo dadkiina inay dulman yihiin oo ay u baahan yihiin in dulmiga laga qaado, maanta ha khaldamina, maanta ha khaldamina, maanta ha khaldamina. Ninkan maanta Itoobiya haystaa, haddaad tidhaahdaan waxaasaan doonaynaa, haye unbaa idin oran, maxaad doonaysaan inaan goono, soo dhowaada, maxaad doonaysaan inaan dhulka qabsanno, soo dhowaada, maxaad doonaysaan inaan dhulka iyaga maamulanno, soo dhowaada. Maanaba idin oran maayo, kuwoodiiba kaaliyu yidhi Gimbood Sabato way joogtaa oo Lafna way joogtaa, mucaaradka guduhuna wuu wada joogaa, kuwii xabsiyada ku jirana waa laga soo saaray. Idin maxaad banaanada u wareegaysaan, maad soo dhiirataan sidii 1991 maad soo dhiirataan, sidii 1992 maad soo dhiirataan. Dee kaalay la hadla waagiibu caruurta iyo dumarka idinkii waagiiba abaabule, kaalay maantan caruurta iyo dumarka abaabule. Waxaa keliya isbedelay caruurta iyo dumarkii waagii waa kuwa hadda jaamacadaha jooge, kililka jooge, baarlamaanka iyo dowladda ku jire, kuwii iyo kuwa dhaldhaleen ba meesha hadda idinku sugayee. Aqoontiin baa isbedeshay, garashadiina wuu isbedeshay, waayihiina wuu isbedeshay, talada jidka loo marayo unba had iyo jeer problemka taagan yahay. Waxaan leeyahay ha khaldamina, waxba ha warwareegina, taymku wuu ordayaa. Oromona way tashanaysaa, Tigreena wuu tashanayaa, Amhaara way tashanaysaa, muxuu ahaa kuwa dhabuubku awalba way isku degdeganayeen, way furfurmayaan. Idinka dhulkiinan dhulkiinan dihin, shidaalkiinan meesha yaalla waa lagu soo socdaa. Amhaara way dooni, Oromo wabay dooni, Tigree horeyba u haystay, shidaalkeenni meeli jiro ma naqaano, ma naqaano. Laakiin haddaynu maanta isugu wada nimaadno kulligeed waxbaa noqonaynaa. Waxaan idin leeyahay ha khaldamina, ha khaldamina, ha warwareegina soo dhiirada, ku soo dhiirada inaad dalkiina iyo dadkiinaba la qabsataan, inaad timaadaan la soo qabsada. Haddaad fikir qabtaan isu keenkeena kulligeed, hoolkaasaynu isugu tegaynaa sayidka, fikirkaaga la imo, kan kalena hala yimaado, aynu wada doodno, maxaynu isu dhibsanaynaa, walaalaynu wadana kulligeen waxbaynu wadanaaya. Deegaankaa inaga dhexeeya kanaa kan iyo kanaa kan ma joogtee? Haddaad cod iyo cilmi iyo caqli iyo horumar iyo aqoon iyo wax walba dibadda ka keenteen, bring it back, dalka u keena, dadka u keena, dhalinyarada meesha joogta, kalee la dooda fikirkii loo sheega. Qaabkaa u aragtaan dalkeenna iyo dadkeennu inuu wax ku noqon karo, idina kuu diidi maysee hoolkii maalintii 1994 aynu ku kala tagnay, isugu imaada mar dambe aynu dib u sanin hoolkii aynu aaya kartalinta maalintii ku qoray u imaada. Aaya kartalinta aad sheegtaan had iyo jeer een anugu qoray, een anugu akhriyey, een anugu soo bandhigay, een anugu faylkeedii hayo, weli halkii baynu isku haynaaye. Maanta waxaynu u baahannahay is-imaatin guud. Kililku oday dhaqameedkiisu waxay ku dhawaaqeen shirweyne galab kulmiya ku dhawaaqeen beesha ciise uu hogaaminayo ugaas kulmiyana shirweyne ku dhawaaqeen maalin laba maalmood kadib furmaaya. Waana la shirweyne ku dhawaaqeen waqtigiisi iyo meeshiisi iyo buurtiisi aanan garanayn. Qolada sidaad sheegataa waxay leeyihiin
shirweyne xisbin oo kala ah ayaanu adisaba ku qabsan doonaa waqti dhow. Intaasoo dhan macnaheedu waxa weyaan aan kala tashanno, mid walba waxa weyaan aan gaar u tashanno. Anigu taladeedu taa maaha, taladeedu waxa weyaan aan wada tashanno, aynu tala wadaag noqonno. Si aynu tala wadaag ku noqonno, xoogageena aynu midayno, mucaarad iyo muxaafid waynu u qaybsami karaa, laba gurub waynu u qaybsami karaa, saddex waynu u qaybsami karaa, laakiin tala wadaag waynu noqon karaa. Qadiyadii ayaha waynu ku wada hadli karaa, mustaqbalkeenna waynu ku wada hadli karaa, wadajirkeenna waynu ka wada hadli karaa. Shirweyne guud oo aan qodoba kooda gaar ugu dhawaaqay, oo markaa mid walba in iyada raacsani meel ayna ugu tegeyn, aynu ku fikirno inaynu isugu nimaado, oo aynu nanaahno shirkii ummadda deegaanka Soomaaliyeed, dowlad, shacab, muxaafid, mucaarid, urur siyaasadeed, kulligeen aynu isu nimaano. Taladeen aynu wadaagno, isu muuqatiyaynaa noqonin, waayo toban jeer oo horaan idin idinku yidhi lagu maqan, kala maqan, isku maqan baa tihiin. Maantana waan idin leeyahay, tihii baan idin leeyahay, si aynu taa uga baxno, shirarkan is wada garab ordayow isku soo ururo. Ugu dambeyn, dadka deegaanka Soomaaliyo aan idinla hadlo, aan idinla hadlo oo aan idinla taliyo, weliba taladana aan idin dhigdhigo. Dalka waynu wada leenahay, deegaanka waynu wada leenahay, khayraadkiisa waynu wada leenahay, cirkiisa iyo ciiddiisa waynu wada leenahay, wanaaggiisa iyo xumigiisa waynu wada leenahay, horumarkiisa iyo barwaaqadiisa waynu wada leenahay, nabaddiisa iyo colaadiisa waynu wada leenahay, geeliisa dhalay iyo ka irmaan iyo ka dhaqayada ah waynu wada leenahay, beeraha waynu wada leenahay, buurihiisa waynu wada leenahay, webiyadiisa waynu wada leenahay, khayraadka iyo macdanta ku jira waynu wada leenahay, batroolkeenna la dhuranayo waynu leenahay, gaastiisa ceegaagan waynu leenahay, inta la soo saaray waynu leenahay wada leenahay, inta qarsoonna waynu wada leenahay, wiilasha soo koraya aayahooda waynu wada leenahay, odayaasha gaboobay iyo islaamaha tegayana ixtiraamkooda iyo nabadgelyadooda iyo xurmadooda waynu wada leenahay, quruxda waynu wada leenahay, foolxumiduna waynu wada taallaa, fulaynimada waynu wada leenahay, geesinimaduna dhaqan baynu u leenahay. Inaynu dad noqonayno wuxuu leenahay, inaynu dowlad wada noqonayno u leenahay, aayaheenna inaynu ka wada tashanayno xaq u wada leenahay, inaynu is-ixtiraamnayno xaq u leenahay, inaynu isdhegaysanayno xaq u wada leenahay, inaynu ismaqallayno xaq u wada leenahay, inaynu isu nimaadnayno xaq u wada leenahay, inaynu soo wada fadhiisanayno xaq u wada leenahay. Mid mid ka weyn melihin, kibirna hadalkiiba daa, xoog la isticmaalana haba sheegin. Hadalka isku kay taagay, wuxuu isugu kay taagay dareen baa hoosta iga gubaya, wuxuu igu gubayaa dadkanaan la hadlayaa, dadkanaan la hadlayaa wax ma maqlayaan, ma soo jeedaan, mise way hurdaan. Kuwa la laynaya iyaga sow maaha, kuwa xidhan iyaga sow maaha, kuwa qaxaysow iyaga maaha, kuwa lisaryanaya sow iyaga maaha, kuwa isaflagaadaynaya sow iyaga maaha, kuwa iscaadaya sow iyaga maaha. Isma maqashadan isaag joogtee kalama agabkaanka ah ee aqalada iyo alaabtii waxba isu samaysay, ee ciilka iyo waxba xataa isbadayso iyaga maaha, kuwan jacaylkii ka tegayso iyaga maaha, kuwan inay isjeclaadaan la rabayso iyaga maaha. Maxay aniga dhaanta ii tari, aniga maxay dhaanta ii tari, batar muxuu ii tari, raadiyo hadlaa muxuu ii tari, TV hadlaa muxuu ii tari, mid meel ka qayliya muxuu ii tari, mid wax soo qorqoraa muxuu ii tari, Facebook muxuu ii tari, internet muxuu ii tari, muxuu ii tariyo ii tariyo ii tari, muxuu inoo taraa. Ugu dambeyn, waxaan u baahnay inaan isu nimaadno, inagoo siman isu nimaadno, mid mucaarida, mid muxaafida, mid dibad jooga, mid guda jooga,
mid sheel ku jira, mid dir dhaba jooga, mid Addis Ababa jooga, mid goday. Talama kala maarano, shacabkeenuna ma kala maarno, dhammaan markaynu isu wada nimaadno ayaynu wax noqonaynaa. Yaynaan dagaadkaanin, idina isla weynaanin. Arrinteenu waa lagama maarmaan, waxayna quman sida soo socota inaynu yeelo. Shir guud baynu u baahannahay, mid loo dhan yahay baynu u baahannahay, mid aynu ku wada tashanaynu u baahannahay, mid deegaankeenna ka dhacaynu u baahannahay si aynu kaa u qabanno oo aynu u qabsanno. Kooxaheenna kala jiro oo dhan waxaynu u baahannahay inaynu go'aansanno marka guud inaynu shir guud qabsanno. Maaha mid dir dhaba lagu qabto, mid jigjiga lagu qabto, mid Nairobi lagu qabto, midna Asmara lagu qabto, mid Godey lagu qabto, maya. Waa mid jigjiga lagu qabto oo guud inaynu isugu nimaado. Guddi guud baan samaysanaynaa, guddi aqoonyahan baan samaysanaynaa, guddi waaye arag baan samaysanaynaa, guddi culimaynu samaysanaynaa, guddi oday dhaqameed baynu samaysanaynaa, guddi siyaasadiin baynu samaysanaynaa, guddidaa guud baynu isu keenaynaa. Danaheennay ka wada hadli doonaan, waxaynu yeeli baynu iska weydiin doonaa, guddidaa farsamaynu ka soo saari doonaa, ajendaynu samayn doonaa, qaab shaqaynu samayn doonaa, maalmo shireed baynu samayn doonaa, waxay mawduucyadaynu ka wada hadli baynu iswada barbar dhigi doonaa. Intaa markaynu samaysayno inu ajende samayno, guddi guudna samaysano, oo madax bannaan, oo cid walba ka madax bannaan, oo maamulka deegaanka dowladda Soomaalidu kharashka uu bixiyo, kharashkaana uu ku dhawaaqo oo uu guddidaa gacanta u geliyo, ayaynu ku heshiinaynaa inaynu waxaynu qabsano. Haddaynu xisbiga joog haddaba jira wada xoojinayno, haddaynu dib u habeyn ku samaynayno, haddaynu wax ka bedelayno, hadday ururo kale doonayaan inay gaarkood isu taagaan madax bannaanaadaan, kullu waaxid xor xor baynu ahaanaynaa. Laakiin taladeennu waa inay midaysnaato, mid aynaan tartanno maaha. Qolo walba maanta way isu timid, aayahoodii ka wada tashanayaan, waqtigay isla wada garanayaan, inagu inaynu ilduufno maaha, maalin walba inaynu ifduulo maaha, maalin walba inaynu siil duufno maaha. Bambalaadi maalin walba waa joogto. Kulligeenna indhoolow indhoolow bannaan baad fadhidaa wey, kulligeenna indhoolow bannaan baad fadhidaa wey. Dad baa damac inala wadaaga, deegaan bay inala wadaagaan, way inagu soo socdaan, waxbay inaga doonayaan, mooyaalo way rabaan, xuduud ka dheer way rabaan, diini dhabay bahita inagu qabsan doonaan. Waxaasoo dhan waxaynu kaga gudbi karaa un inagoo mid ah. Ugu dambayntiina waxaan la hadlayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamuud Cumarow, go'aano badan oo geesinimo baad qaadatay, go'aano badan oo horaad qaadatay. Maanta go'aan geesinimo qaado, go'aan geesinimo oo dadkoo dhan isu keenaya qaado, go'aanay dadku ku tashadaan qaado, dadku inay tashadaan ogolow, masiirkooda inay ka wada hadlaan ogolow. Keligaa inaad go'aanka leedahay oo aad garashada leedahay oo aad caqliga leedahay oo aad dalka leedahay oo aad dadka leedahay oo aayaha leedahay oo aad keligaa un wax qaban karto, xisaabta ka saar. Xisaabtu saa kuma socoto, foormuladaasi ma shaqaynayso. Caqliga wada jirka ah, isu imaatinka ah, wax wada yeelashada ah, isu ismaqalka ah ayaynu wax ku wada gaari karaa. Dadka maxaabiista ah soo daa, kuwa hadda xidhan soo daa, xorriyadooda usoo celi. Caqli badan baa inaga xidhan, aqoon baa inaga xidhan, geesinimaa inagaga maqan, waayo aragnimaa inagaga maqan, garashaa inagaga maqan. Dadkeenna u baahan waa dadkaynu wax baray, waa dadkii wax inoo bartay, waa dadkii dalkan inay wax ka noqdaan aynu ugu talagalay. Waa wada adigoo kale, intaa doonayso intoonay doonayaan. Caqligaad rabtay rabaan, aayakatalinkaasay rabaan, in meel la gaaray rabaan, u ogolow iyagona inay kaala qayb qaataan, kaala qayb qaataan. Ugu dambeyntiina waxaad leedahay, oday dhaqameedyadana iyagaa lala hadlo. Haddii oday dhaqameedyadu ay qaarba meel dadka ku shiriyaan,
ساعد او کلا شیرستن به او کلا شرسانانه یا هدی عادسو که انتان وی سو ایمان یا قوول به کنول گیس که آفریکا و دیگه دیده سمیس ایتوپیه رو دیده شده یا ایسو که انتان شرک مانتی چکچه کرده ایدار ای گرد کلمیه او کنه واقعی ما گرار ایو گرد کلمیه اوود او شیر مانتو کو قبان کرو انو هده ما گرار ایو ایسا یا گرار ایو ویی کو کلیفهینو الى شیر بان قبان ایان ایسا یا گرار ایو دمانه دو داد که او دا قادنه ایسا یا کلسونی دیده ولی سی ایمان موقتو میدان کو قنعو کلسونی دا گود گرد کلمیه او کو باقی لیکی و گرد که یگی وانو کو چعله وانو کو حرمینه نا وانو مقدم بینه نا وانو مقل